waxaan doonayaa in maadaama culimadu had iyo jeer lambarku ay ku xiran tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan jecelahay in solnakna maanta ay noqoto hay-adda dawliga ee labaad ee ay culimada isku xidhmaan, iyagoo hadafkooga ay ka wada duulayaana uu yahay sidii ummadda looga wacyigelin lahaa hawsha ay qaranka u xil saaran tahay hay-adda xakamaynta xanuunka HIV/AIDS. Waxaan rajaynayaana sidii kuwii horeba aan kulanadii hore aan u wada kulanayba in idina maanta dufcaddiinan aan hadda wada joogno oo noqon doonta kulankii labaad ee culimada qaybtii labaad aan la yeelano oo daaran is-xog weydaarsi iyo isku waran dhinaca solnag oo iyadu haysa bal xogtii xanuunku heerka uu marayo sidii caafimaad ahaan lagu kala qaado siyaabahan lagu kala qaadin baahida weyn ee ay dadka xanuunka la nool ay qabaan iyo in bulshada inta aan xanuunka ka fayooba sidii looga wacyigelin lahaa ee looga ilaalin lahaa. Waa ogtihiino bulshada maanta haddaan eegno 57% waa dhalinyar, dhalinyartuna waxaa la yidhaahdaa waa xulka mar walba dalkaas ku dhisan yahay, ama haddee ahaato shaqo, ama haddee ahaato wax soo saar, ama haddee ahaato caawin dadkii waaweynaa, ama haddee ahaato dhan kastaba dhaqaale ahaan, haddee ahaato xag dagaal iyo quwad intaba. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyartu waa cududa waddan kastaa ku faano oo wadamo waddanku ka dhalinyar badan yahay 100%, kana caafimaad qaban kana shaqo badan yihiin ayuu ka wax soo saar badan yahay. Sidaa darteed in arrintani maadaama ay khusayso annagu aan mas-uuliyadeeda qaadna, laakiin ay khusayso arrin mujtamaca oo dhana, waxaa markaa aanu go'aan ku gaadhnay in qolo walba hadday tahay culimadii, hadday tahay saxaafadii, hadday tahay bahdii waxbarashada, hadday tahay sportiskii, hadday tahay bahdii cadaaladda, hadday tahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada, intaasoo dhan, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo bahdii, intaasoo dhan inaan qolo walba xiriirkii aan la lahayn aanu xoojino si ay noogala qayb qaataan arrinta wacyigelinta. Oo waa ogtiino maahmaah Soomaaliyeedna waxay tiraa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan arrimaha qaar laga shuuraysanna, waxaa dhaca in ummadda laftigooda iska hor imaad iyo wax la kala aaminsan yahay la ysku khilaafo. Sidaa darteed kulanadan waxay noo noqon doonaan mid kuwa taxana ah. Waan ogsoonno culimadeennu way ka badan tahay dalka intan joogta. Kulankan iyo kii ka horreeyaba waxaanu ku qabannay Hargeysa, walow aanaan wada gaadhin culimadii wada Hargeysa. Aanu rabnana in marba qayb ka mid ah culimada aanu is aragno si ay noogu dhib yaraato fariin isweydaarsigii iyo xog isweydaarsigii, oo ayna noqon khudbad dhinacay ee keliya ka socotee, ay noqoto idinka laftigiina inaanu idinka helno tilmaamaha ku wajahan sidii loo maarayn lahaa ee diinteena Islaamkuna ay ka qabto. Oo waa ogtiina waxaa jira mar walba in culimadu haddii ay soo baxdo saynis cusub, hadduu technology cusub soo baxo, haddii arrin cusubi ku soo korodho dalka iyo adduunkaba ay ku soo korodho, in culimada lambar wan fatwo ka soo saaraan la yidhaahdo dhinaceebay kaga jirtaa kitaabkii Alle, maxaase ay noqonayaan xukunkoodu. Marka waxaa jira hawshani maaha keliya faafin, laakiin hadhow waxaa soo bixi doona in xukuumad badan oo diinta Islaamkii ama kitaabkii Qur'aankii loo eegayo iyo dastuurkii noo yaalay la odhanayo muxuu ka qabaa, maxaa haddii qofka caynkaas sameeya ama saa sameeya oo xukunkiisu noqonaya, si aanaan anaguna ugu gafin qofkii bulshadii kalena ugu gafin qofkii na loo sheego wixii wanaagsanaa.
marka taasaanu door bidnay inaanu weli culimadu rool weyn muhiimad qiimo weyn bulshada ku leh ahna meesha keliya ummaddu ay dhegaysato ay u dhegan ugushahay waayo waxa ay sidaanba ah wax kheyr badan dadkana ugu yeelay wax kheyr badan waxaanu filayaa intii culimadu soo aragnay iyo intaan iminka is arkaynaba in intuba aan arkay inay aanu diyaar isku nahay ay ahaydoon wax xukuumadda dhinaceeda ama hay-adaha dowladda laftigeedu laga rabo in xaggooga ay ka timaado in ay door ka weyn culimadu dhinac kastaba ka joogaan inay isla eegaan oo isoo bandhigaan oo la isweydaarsado annagana maanta kadib nagu talagala in aan noqono hay-addii labaad ee sida tooska ah xidhiirkeen u shaqeeyo waxaanan jecelnahay in mar walbaan isku xidhnaano ood noqotaan culimadii mar kasta waxaan u baahannahay aanu kala tashanaynay oo ayna noqon in mar keliya inta meel isku yimaado la isku khudbadeeyo wax la kala qaato la kala tago idinayna diyaar u tihiin baan rajaynayaa maanta marka waxaan ku bilaabi doonaa kulley sida uu yahay anu waan idiin furayuun waxaan isku kiindayn doonaa tiimka khubarada kale dhakhaatiirta ah oo iyagu sidii habkii caafimaad ay idinka sheekayn doona xanuunkaas iyo siyaabaha loo kala qaadayo idinka sheekayn doona idin siin doona xogta halkuu marayo heerkuu marayo idinka sheekayn doona dadka xanuunka la nool dhibaatooyinka soo wajahayaan rabno inaan bulshadeenna ka wacyigelino si idinkuna aad uga qayb qaataan wacyigelinada kala duwan ee aad qabataan intaasaan kusoo gabagabayni wuu inoo furan yahay dee sidaa iyo waxaan rajaynayaa cilmi kororsi wanaagsan iyo isweydaarsi wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soonlaag ayaa maanta ina casuuntay ama inoogu yeedhay shirkeenin ka wasaarad ahaana waxaanu kala shaqaynaynay siday culimadu u wacyigelin lahaayeen ummadda way uga wacyigelin lahaayeen arrimaha bulshada haysta dhinac waleeyihiin khaasatan waxaa barnaamijkeenu uu yahay duruucdiisu in culimaawdiinka siba khudbada masaajididu ay ka wacdiyaan bulshadeenna xanuunada ku faafaya ee kala duwan haba si ahaado xanuunkan aynu maanta ka hadlano ee HIV/AIDS-ka kolley waa inoo faahfaahin doonaa oo ay nooga sheekayn doonaa xanuunkan iyo noocyadiisa iyo sida lagu qaado oo khubaro ku aad u yaqaana ayaa fadhiya oo inoo sharixi doonaa culimada waxaanu ka codsanaa ama u sheeganaa oo keliya in ay insha allaahu kolley iyaga walba yaqaana ogaana ay ummadda uga digaan siduuna xanuunkaasi usii faafi lahayn una bulshada usii gaari lahayn waxaan leenahay insha allaahu bidinbilaahi kariim aad baa u mahadsantiin culimada qaaliga ah sidii ay noo soo ajiibeen yarmadan u yeedhnay ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo shirkan wasalaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhagaasimayaasha soonlag shaqaalaha waxaan ku salaamayaa salaata islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaynu u fadhinaa inaynu waakiis ku baraarujino sidii culimmadu uga qaadan lahaayeen roolkooda ama qaybtooda libaax ka hortaga iyo faafka uu faafiyo cudurka HIV iyo talabado in dadkii la dar yeelo qabay taasoo ku imanaysa inaan la takoorin xanuunkuna dalka uu ku jira bulshada in qayb ka mid a qabta waxaanu la mid yahay cudurada kale qof baa macaan qaba qof baa wadna xanuun qaba qof baa kaliya xanuun qaba laguma takooro in sidaasi la mid ah aan loogu takoorin culimmadiina ay faraan bulshada iclaamkeenna islaamigii waxa weeyaan khudbadaha jimcaha taasaa lagu kala qaataa islaamka ku kala qaataan wiigaa wixii dhacay wixii jira iyo wixii bulshada muxuu ahaayey laga wacyigelinayo marka in halkaa aynu ka muujino oo culimmadii bulshadii khatar buu ku yahay khatartaa uga digaan si kastuu ku faafana u sheegaan oo iminka haddaad dukaan haysato oo dukaankaa lagu yidhaahdo tuugu wuxuu ka soo galo albaabka oo albaabka qulata aad adkayso jiingadiiyo daaqadii uu ka soo gelayo dee waa laguma siin wacyigelin buuxdo laguma siin marka qaab kastuu ku faafo waa inaynu bulshadii u sheegi karnaa culimmadu ka dhaadhicin kartaa waxaa ka kow ah
qofka soo guur xalaala sameynaya waa inay dhammaanu isbaadhaan adduunyada cudurro badan baa iska baadha kana qayb buu ka yahay marka in ummaddii isguursanaysay culimmada marka soo meherinaya labadii lamaano aha inay weydiiyaan war may soo baadheeno ay ugu nasteexeeyaan labada qof haddaad ugu nasteexayso de ajar weyn baad shaqaysatay dee khudbada jimcaanada way kaba sii heersaysaayo boqolaal eed gaadhsiisaa qof marka culimmada waxaan ku boorinayaa awalba qayb libaaxley kaga jireen bulshada wacyigelinteeda qaybaha kala duwan marka soo taagnayn saacadka soo taagnaayeen in maantana tan ayna la xoojiyaan gacmaana isqabsanno yeelana xiriir joogtaa halka waxay noo jooga laba dhakhtaro expert ku ah xanuunka abaq ku ah muxuu ahaa takhasusaad ku haysta waxay noo sheegi doonaan qaab kasta uu ku faafo marka waxa la idinku wixii su'aalay aad tabanayseen ee aad dibadda markaad joogteen aad qabteen commissionka weydiiya dhakhaatiirta weydiiya saasaan insha allah ku kala qaadan doonaa muxuu ahaayeen tababarkeenu tababarmaha waa baraarujin idinka dhakhaatiirta ka cilmi badan kana aqoon badan laakiinse bal in laysa xasuusiyo weeyaan halkanaanu kaga jirna bulshada commissionka u qaabilsan yahay inaanu ummaddii kala gaadhsiino commissionka wuxuu aasaasan yahay uu qaranka uga wakiil yahay waa hay-ad qaran in cudurkan bulshada laga wacyigelinta caafimaadka qabta oo laga muxuu ahaa looga sheego inta la noolay walaalaheedna loo nasteexeeyo la takoorin lala fadhiisto lala shaqeeyo muxuu ah lana cuno muxuu ahaayey uu doon noqdo sidaa kaa macaanka qabo kale sidaa kaa wadna xanuunka qabo kale ayuu la mid yahay marka insha allah saasaan culimmadu ku boorinayaa.